saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobollada jubbooyinka gaar ahaan qaybta 43aad ayaa soo gabagabeeyey tababar la siinayay qaar ka mid ah askarta oo baranaysa gargaarka degdega ee caafimaadka sida uu ku soo warramay wariyahayaga magaalada Kismaayo Saabir Cabdulqaadir Warsame. askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee gobollada jubbooyinka ayaa tababar caafimaad waxaa u soo xiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada jubbooyinka. ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay isla markaasina kaga warbixiyey tayada caafimaad ee ay barteen askartan. hoggaanka sare ee caafimaadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybtooda 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo jeneraal Liibaan Xuseen Cismaan waxana uu yiri runtii waa fursad aad qaali u ah ayaad hesheen maadaama aad barateen caafimaadka oo muddo aad ku jirteen oo muddo 6 bilood. waxaan rajaynayaa in baahidii ay qabeen sektorka labaad oo ahayd xagga neeriska iyo runtii waxyaabaha kale caafimaadka ku saabsan intiina la barahay inaad runtii guul badan aan ka gaari doono ayaan rajaynayaa. waxaan u baahannahay in guutooyinka iyo ururada iyo horumahaba ay helaan bar caafimaad. waana ku dadaalaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow keenno sariiro iyo qalabkii caafimaadka. dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay ammaan duulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda gobollada jubbooyinka Colonel Mukhtar Aadan Ciise waxaana uu sheegay waxaan ugu mahadnaqaynaa horta sarkaalka caafimaadka oo qaabilsan qaybta xilka uu iska saaray intii qaybti jirtay qaabkii loo abuuri lahaa ciidan professional oo xagga caafimaadka professional ku ah qaabkii loo abuuri lahaa sarkaalka iska xil saaray oo u qaabilsan caafimaadka qaybta maxamed mahad. waxaan kaloo mahadnaqayaa ardaydii kasoo qayb qaadatay oo waxbarashada u diyaar garowday dhammaysatayna kooraskii caafimaadka ee loo furay. waxaan u malaynayaa inay faa'iido noo soo kordhtay ay tahay mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay intaas kasii ballaarato. askartan oo 6 bilood ee lasoo dhaafay tababar caafimaad uga socday xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada tan ee Kismaayo ayaa noqonaya dufcadii ugu horreysay ee barta gargaarka degdega ah, iyadoo ay yareynayso baahida ay u qabaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybtooda gobollada jubbooyinka in ay helaan dhakhaatiir tagawasula gargaarka degdega ee caafimaadka. Saabir Cabdulqaadir Rusen, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.